السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي ذقالقة أصحابتي نقالقة سيتهين ما في عنتهين من نبت قبتين إلهي إذن كيسة وإذي رجينا ملك استعدون كتوكتان إيه سود هذا نصود هذا قيري فرحات لصود هذا اسكسو نقد كل ونكسن وما موانو يا مركله إيه شانل كاني ما موانو يا صاحب بدقالي دنك هوسن واحد شوقنا ذهب يلول دودو جون ونكسن هاي وحيد دافع دنك هوس يطلع وحيد يرجلين كر يهوس بوالا جهلا سود هذا قير يفرح لصود هذا وحنا كلينا طبق هاي لسنسيتيفا si hoos loo helaa laakiin balse kor waa in la dhiirigeliyo maadaama dad badan ay qaracansan yihiin ay leeyihiin arrinka macquul miya haye ilaahay baa garanayo wixii ilaahay ga garasiyan wax ka sheegaya adigana cindigaaga la kaasho ilaahay la kaasho dhakhtarkaaga la kaasho intii kugu dhaanto dhan ka agdhowo casharkan caawa wuxuu quseeyaa uterus prolapse ama rahimka soo dumo marka casharada hoose waa dugtiinaan malayna wixii dhuudhuujinay dhaafe uu daba socdaa lectureka insha allah intuu quseeyo qaata horta raximka ma soo dumaa meeshiisa ma ka soo baxaa waa maqasheenaanu malaynaa makaan deli iyo prolapskaas ama uu soo dumo waxna waxbaa ka jiro waxna waxba kama jiraan okay inuu soo liico ama hoos usoo baxo ama farjiga afkiisa soo istaago waa wax dhici karto inuu dhanka kale u leexdo iyo arrimaha kabsays inuu noqdo ama uu makaan dheeli wax loo yaqaano u dhacona waa wax dhici karo laakiin inta badan isma leexleexiyo ama isma leexleexiyo wax wax ka tanbadiyay ahaa taas waa loo dhahaa dumarka wax walba ma qaadi karaan gabdhaha culayska hinjiyo way ku dhacdaa inuu ka soo liico ama uu ka noqdo kabsays oo dhinac u liica ama uu soo dumo oo hoos usoo dumo ciladaha la qariyo waaye lala xishooda waaye symptomka dul mareyna insha allah soo dhawaada haddaa isku aragta symptomka aan ka hadlayo raadso caawimaad wixii dhiirigelina iyo dheefana insha allah qolka dahabiyaluul kala xiriir haddaa member ka tahay soo dhawaada welcome waxaa isi saaran saddex waxba waa issaariin saaxiibayhiin kaadi haynti oo dhanka hore ah saxar haynti oo xagga dambe ah dhexdana sidii marka sandwich la sameysanayo ama roti wax la marmariyo la sameysanayo dhexda waxaa ku jiro uteruska dadka mar walba dareemo constipation waxa loo yaqaano ama calool istaag way dhici kartaa inuu uteruska dhinac u leexdo ama uu hoos usoo diiso way dhici kartaa inta badan markay cillad ka dhacdo dhanka bladderka ama kaadi haynta ama bowlka dhinaciisa ama spineka laf dhabarta uteruska xoogaa dhibaata gaarto ilmo badan hadaa dhashid ama ilmo culus oo kiiloogooda culus yahay maasha allah hadaa dhasho qaliimo hadday jiraan infection haduu jiro calool istaag fara badan hadday jirto gabdhaha aan isku turin ee culayska hinjiyo hadaa tahay gabdhaha istaagooda badan yahay waxyaabahaas oo dhan socod laguma diidin oo socodka waa fiican yahay maalin walba inaa ilaa 10,000 oo tallaabo socotid waa wax muhiima laakiin hadduu weytkaaga ama cayilkaaga isbedelo infection hadduu jiro culays badan hadduu jiro constipation fara badan hadduu jiro waxaasoo dhan waa dhici kartaa inuu dhaco uterus prolapse mar walba way fiican tahay inaa xagga dhakhtarka kasoo ogaatid exactly laakiin indhahaaga kuu macalina markuu soo dumo maxaa dhacayo albaabka hoodi hoodiyaa dhexeyso waxaa la yaabta oodan hore u arkin ayaa laga yaabaa inuu yimaado xaggaan soke meeshii laga rabay iyo meeshuu hadda soo fariista sawiradiisa idima wada toosi karo laakiin qolka hoose waa ujeediinaanu malaynaa meeshaas waa meel asturan wax badanaa nilila sheer garayn karaa inta youtube waaye xoogaa simbal waa nili kormaraaya adiguna cindigaaga la kaasho soo dhawaada qayri farxada soo dhawaada maxaa laga qaban karaa marka hadduu dhaco uterus prolapse ama makaanka oo soo dumo ama makaan dheeli inta badan masaajaa lagu xaliyaa laakiin waa one off hadda haddii lagu masaajeeyo meeshiisa lagu soo celiyo lagu riixriixo haddana waa ku noqonaa yaa waay gabdhaha ka badbaaday uterus prolapse dadka inta badan jimicsiga sameeya nafaqada qaato waxaan waa masalkaagii masalka ama murqahana nafaqay rabaan haddaad cunto simbala qaadato calool istaag iyo baabasiiri adduunya kuu dheer tahay wuu soo leeci karaa waynood waxaan waa muruqan haddayna ilmo ku jirin wuu aruura waa wax yar wax kastaana ka tanbadi karo
halol istaag aadaa ka tanbadi karo, infekshinka kaadihayntaa ka tanbadi karo, waxyaabo badanaa dhici karo, xataa caadada haday kugu hakato ama dhabar furan camal aad dareentid, pressure badan, xaasadaa tahay oo xaajimaco uu ila gara yahay, xarada dhanbayaa bandow camal la qabsaday, waa iska dhici kartaa prolapse because howlqabadkaasoo dhan waa ka tanbadi kara, waa muruq yaroo miskiina. Jimicsi la'aantana way keentaa inuu dumo, da'du xataa way keentaa inuu soo dumo, menopause markuu carrada soo galo waxbuu ku dheelaa, masalladaada dhan uu jilciyaa, murqahaaga dhan uu isdaba marsiiyaa. Soo dhinacyo badan ka fiiri, xal ma loo heli karaa waaye. Hadday tahay wax lagu masaajaynaa, hadday tahay wax jimicsi lagu sameynaa, hadday tahay ogaashada, wax badanaa loo sameeyaa insha allah. Caawa cashir ka fiiriya nafaqadana doonta hadduu ku quseeyo, mar waa farxadaada iyo kalsoonidaada. Of course markuu soo liico uu farjiga afkiisa soo istaago, shaki badanaa ku qabanaa. Gabdhaha qaar xataa waxay dhahaan ilma dhalooga ama ilma dhalista miyuu iga hor istaagayaa, meeshii laga rabay inuu joogo caado fiicana lahaada, ugxaan qurux badan oo healthy kuu koriyo ayaa mar walba fiican, laakiin wuxuu markay howshu isdaba marsan tahay tacab lee kuu yaalaha qaracmin. Hadduu nadiif yahay uu soo liicay, dhaqso iska noqon karaa insha allah. Wuxuu waa muruq meeshuu ka yimid uu aadaya, haddii aad sabootkiisa siisay ama aad siisid, haddii uu haysta fibroid ama brooyin ama wax noocaasaa sii daran oo u baahan keer sii durugsan. Adiguna dadaal, hawalwalin, hawalbahaarin, howla meesha ku jirto. Maanta gurigaaga hadduu wasaq yahay, ma calaa calaysid, isku soo baxo uu guriga wasaq noqday ilaa arka ma dhihisa sax, dhexdaa u xiran waa nadiifsane. Saasoo kale le waa naftaada markay cilad ka jirto, buuqii qeyla ma loo baahno, nafaqaa loo baahan yahay, ducaa loo baahan yahay, daryeel waxqabadaa loo baahan yahay. Adiga haddii allah kuu sahlay ay kugu adkaato inaad isla tacaasho, dhib ma leh, allah kuu saqiro saa dareemaysid. Laakiin inuu soo dumo uu soo liico waa wax jiro. Dadka inta badan ma arkaan arrimahaas aan hadda ka hadlayo, laakiin way jirtaa dadku isku mid maahane in pelvic floor-ka uu soo liico oo hoos usoo duuso, kabacdina farjiga afkiisa wax aadan fahmi karin ay soo fariistaan. Dadka qaar xanuunuu buu ku haayaa, dadka qaar xanuun kuma haayo, qof walba siday u noqoto. Marka saasoo kale farjiga la soo fariisto, waxaa isweydiineysaa ma kafkiyaa ama sebigiyaa, makaanka afkiisa miyaa, asigii oo dhan miyaa, yaa yaqaan qof walba makaankiisa nooc buu u samaysan yahay. Waxaa halkan soo fariista ma masalladaada sukaa mase waa makaankiiu haadayo. Ogow makaanka markay ilmo ku jirin wuu yar yahay, aad u yar yahay. Ilmaha markuu ku jiro ayuu fidaa ilaa xabad xabxaba ama qara ah intay gaarto uu gaara. Waad ogtihiin gabdhaha qaar si caadiyay saddex yaal u qaadi karaan ama laba ama ka badanba, ama hal canugo ilaa shan kiilo iyo ah. Marka makaanka waa wax fido ilaa marka aragtaan gabar xaamil caloosheeda xoogi weyntaa sax, allah barakeeya. Markaan uur la lahayn bag iyo beeraa layahay, marka daamiins wuu uruuraa. Marka adoon ilmo dhalin ciladan way ku qabsan kartaa, oo haysa dhihin gabdhaha ilmaha dhalabas ay ku dhacday ama anoo ilmo dhalin ay ugu dhacday ma dhici kartaa. Of course gabar walba waaye, saasuu ogaada. Haddii infection uu jiro iskala tacaala, calool istaag haduu jiro iskala tacaala, jimicsi la'aan haday jirto insha allah xaglaha kala qaada oo jimicsada. Wixii aa heli kartid kaagama dareyso, micnahood fahanto ood ka kurba la'aato waa idinkaasaa. Dhanka hoose faahfaahinta insha allah inuu soo gelin doonaa iyo adeegaba oo ujeediina umaleyna hortiina yaalo. Marka waa kaasaa soo dhawaada. Dhiirigelinta haddaad xagga guud kala socotaan youtubena waa kaa welcome. Soo dhawaada, maxaa la ogaadaa marka? Waxaa la ogaadaa waxaa la ogaadaa jirkaaga oo dhan, weytkaaga ama cayilkaaga, ilaahay baa wax oge, kaadihayntaada ama bladarkaada, uteruskaaga caafimaadkiisa, bowlkaaga ama saxarahaynta, spineka ama laf dhabartaada dambe. Waxaa kaloo la ogaadaa pelvic floor-kaaga sida uu weak u yahay, caadadaada hadday maqan tahay waa inaan saxataa, nafaqa qaadataa, isla tacaashaa say lininka makaanka nadiif u noqdo. Markuu dhiig baxo ama shed uu sameeyo oo cycle-ka ama caadada wareega dhiigga uu ku saxmo, kabacdi wuxuu sameynayaa inuu active noqdo, hormoon fiican uu helo oo meeshiisa kuu fadhiyo. Laakiin markuu hormoonka qasan yahay wuu dumi karaa, because hormoonku waa bile. So tiirarkii haye haddii isku dhex yaacaan maxaa ka sugay.
amurta qeyr allah ka dhiga allah nooga dhiga dhammaan arrinkaanan hadda ka hadlayno oo ah uterus and prolapse ama dumista raximka wax lala xishooda waaye juucjuuca gabdhaha ay qariyaan waaye qof loo sheegana lama yaqaano waxaan ka dareemayaa farjigeyga wax isbedela iyo in waxaan fahmi waaye afka hore ay taagan yihiin marka gabdhaha qaaraa dhahaa boromiya kansarmiya hebelomiya welwel badanaa ka taagan ilaahay waa kurba feeda tartiibtiina noqda fadlan dhakhtiradiina la tashta soo fiiri waxa kaa qaldan meehayn in waxaasoo kale aa aragtid waa yaraantaadii ma arki jirin sax laakiin hadda waxaad u aragtay dabcan isbedelkaa keenay isbedelkaasna dhinacyo badan ka fiiri hormoon qalqal haddee tahay dilanku gaari haddee tahay caloolistaag fara badan jimicsi la-aanta cuntooyinka aan masalka si boodin aan qaadanaa ama murqaha aan saboodin marka brolapskaas waa dhici kara waxaa laga yaabaa gabar 60 sano jirto inaynan arag weligeedna arag maadaama ay active tahay ay isku roonroon tahay qof iska faraxsan tahay qof socod badan tahay qof jimicsiga hoosoo kical exercise ka sameeyay ay tahay maba arkinba ilii dhag isku noqdeen meesha gabar yar oo dhalinyaro ahna dhag albaabkiisa lasoo tuurtay ama wax u taagan yihiin qaracan taagan tahay gabdho badanaa jiro dhahay ma guursan karo because of arrinkan maaragtay xaas kuma noqon karo waa la baqanayaa wixii isla tacaal u baahan labo inaad ka cagwareejiso ood adigu rabin inaad wax ka qabato taas xoraa tahay weligaaba indhaha ka fiiri dantaada horaa loo yiri waxaa sugtaa waa ku sugaan iyo inaad u tafaxiidato ood wax ka qabato wax ka dhexeeya male waa u jeedaan dadka aan la shaqeeyo qolka dahabiya luul waxaa adeeg hortiina yaalo waxaasoo dhanna waxaa lagu maareeyaa barashadeeda gadashadeeda wadwadkeeda marsashadeeda cunisteeda cabisteeda arrinkaana hadda ka hadleyno oo ah wax keeni kara dareen la-aan wax keeni kara caado qalqal wax keeni karo kalsooni dara xataa adaa xaas tahay waayo hoodi hoodi waxbaa is arki doono sooma waxbaa meesha soo fariistay arrinkaas waa inuu dhankuu dhaafaa allaha kula garabgalo dadaal wanaagsan isku soo noqod kale wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale haduu ilaaha yiraahdo reer dabiib reer dadaal adinkana soo dhawaada codsiyadiini waa